buuraha magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool waxaa gaaf wareegaya ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka oo si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada ciidamada s n m ee ku sugan duleedka magaaladaasi waxaa halkaas <laughs> habiin walba laga <laughs> soo qaadaa dhaawacyo iyo meydad ay katageen ciidamada somalilan halkaas oo lagu daweeyey dhaawacyada magaalada las canood ee xarunta gobolka sool iyadoo halkaas meydad tira badan ay kaga tagaan ciidamada somalla ayaa dhowr jeer waxa ay si toosa xili habiina usoo galeen buurahaas iyagoo sidoo kale alkaas ka qaatay dhaawacyo aan laogeyn islamarkaana ay waayeen ciidamada dadka degaanka saigyadi ugu dambeyey ee maanta saga bexeen

ayaa waxu ahaa mid si toosa odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo sidoo kale golayaasha kala duwan ee ka mid a xubnaha ka arriminaya arimaha deegaanada sool sanaag iyo cayn gobolladaasna aayahooda ka talinaya ay, ay uga wada hadlayeen sidii ay uga jawaabi lahaayeen war kasoo yeeray dhankaas iyo somalilan iyadoo si toosa ay ciidamada somalilan uga guranayaan deegaanadooda waxaa sidoo kale ciidamadan somalilan marka laga tago hargaysa ku jiray afar nin oo iskubeel ah oo dhammaantood ka hadlayey xaalada magaalada laascaanood afartanin ayaa waxay kala ahaayeen madaxweynaha somalilan muuse biixi abdi ninka golaha guurtida la sheego inuu madaxda u yahay ee salevangal iyo sidoo kale labada xisbi ee mucaaradka ah ee somalilan ee beeshaisaaq kasoo wada jeeda nimanka kale hogaamiya waa cabdiramaan cire iyo faysal cali waraabe afartaasnin waxay ka wada hadleen magaalada laascanood qaybtood ayaa soo jeediya in magaalada dhulka la dhigo islamarkaana guul ama geeri lagala laabto halka cabdiraman ire oo soo jeediyey in wadahadal lagu dhameeyo xaalada guud ee ka taagan deegaanadaasi taasna waxay sababtay in gebi ahaanba odayaashadhaqanku ay go-aan iyaguna ka yeeshaan fadhigii ugu dambeyey eeay ku yeeseen magaodwaasitdadauseegeen in gebiahaanba aysan diyaaru ahayn wax wada hadal ah oo ay la galaan somalilan inta ciidamada somallaay kusuganyiiumdsido kal ay dhinacyadani si toosa hoosta uga xariieen in marnaba aysa aqbali doonin wax walba oo la xiriirah in ciidamada somalilan ay kusii sugnaadaan deeganadooda dhaanka aysid kal w osta kaaieen in odayaasha beesa isqloga baahan yahay hadii ay nabad rabaan in ciidamadooda aykalabacama sol anc sido kalea ay kula taliyaan xubnaha siyaasiyiintee beshooda in ay faraha kala baxaan deganada cm ayayna sheegeen in dagaal ay isu diyaarinayaan haddiiba ay ku sii sugnaadaan gudaha magaalada lascanood iyo duleedka magaaladaasi walow gudaheeda laga saaray haddana waxay si weyn ciidamada somalilan u danaynaya in gudaha magaaladaasi ay soo galaan odayaasha ayaana ku jawaabay maya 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 oo ah in marnabo aysan wada hadal geli doonin inta dhiigga dadkooda uu daadanayo ciidamadii daadiyana ay weli sii dulfadhiyaan dadka deegaankaa ayaa waxaa laga soo warinaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan waxaana la sheegay in dadka deegaanku eh, de, eh, ay qobsadeen deegaanka yubbe iyagoo halkaas gubay saldhigii ugu muhiimsanaa ee da ee ciidamada somalilan ay ku lahaayeen ciidamada dadka deegaanka ayaa saldhigaas la wareegay waxaana si toosa ay u qaateen go-aan ah in ay dagaal ku galaan iyadoo saldhigaas ciidamada somalilan ee ku sugnaa ay firxadeen waxayna dab qabadsiiyeen inta badan dokumentiyadii calamadii iyo wax walba oo somalilan ay lahayd iyagoo sidoo kale sheegay inay geysanayaan calanka rasmiga ah ee dadka deegaanku ay leeyihiin dhaqdhaqayada ka bilowday gobolka sana ayaa somalilan ay si ka beddelay sidii hore uga faa'ideysanaysa waxaana si dhaqdhaqaayadaas loo gaabiyo gebi ahaanba buuraha galgala isaga soo baxay ciidamadii al-shabaab ahaa ee ka soo jeeday beesha isaaq

indolada a-abaab iyagu ay madax ka yiiin waaana taas si cad uga jawaabay ila markaanakayladhaan ka muujiyey odayaashadhaanka iyo waxgaradka siyaasiyntiyo saraaisha beelha hawiye ee magaaada muqdisho hadda mar kale ayay arintaasi umuuqata banaanka inay timid maalmihi lasoo dhaafay somalilan dadka degank waxay ku edensainayiin argagixiso caalamia iyo a-habab ka diriraya gudaha somali balse bayaan kasoo baxay dagamayaaa a-abab ayay ku beeriyeen gebiy ahaanba in ciidamadooda ay galeen

ayaa markii hore waxaa laga sheekeysanaa inay saameyn ku leeyihiin dowladda federaalk soomaaliya iyo guud ahaanba dowlad goboleedyada dowlad goboleedka puntland oo daris la ah somalilan ayaa al-shabaabku ay si weyn saameyn ugu leeyihiin waxayna ku sugan yihiin buuraha galgala waxaana si weyn laysu weydiin jiray sababaha aysan u weerarin deegaanada kala duwan ee somalilan ay gacanta ku hayso taas beddelkeena ay u weeraraan dhanka deegaanada puntland iyagoo ku sugan buuro ka tirsan gobolka sanaad أرنتاس جواب تيدا أي يوم قط هذا كإنه يصوب حدا مركل الفيري وهذا شقين تتوس كي نحمر رئيسه عدمة السمالي لا يسدو كلا دجال مياش على الشباب وحسدو كلا أرنتا مركي ورا الشكي بيريسي كم دا إن حملها أوسر سرية إيه هو جامي على الشباب أرنتا بدن كسر كيدا قبل ده وقوي سجارة بيش إسا waxaana su-aasha iyo waxyaabaha la yaabka leh ee caalamku ay ka yaabeen ka mid a in beesha isaaq ay si toosa uga mid tahay hogaamiyaasha sarsare ee al-shabaab marka la fiiriyo godare iyo sidoo kale afghan iyo xubno uu ka mid yahay axmed diiriye waxay kasoo wada jeedaan dhanka beesha direed si gaar ah waxay u badan yihiin beesha isaaq waxaa hadda dhexal sug ahaa nin dhowaan la dilay oo isna kasoo jeeday beesha isaaq marka la fiiriyo guud ahaanba tilaabooyinkaasi waxay muujinayaan sida beesha isaaq ay si weyn ugu taageerto al-shabaab islamarkaana ay saameynta ugu leedahay ficillada al-shabaab ay ka sameeyaan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya iyagoo weeraro kala duwan ka geystay islamarkaana dadka dhibaateeye somalila ayaana qorshaha ugu weyn al-shabaab utaageerto waxaa lagu sheegay islamarkaana ay qiybta weyn uga tahay inay doonayso soomaliya inaysa degin si iyadu ay xuriyad uqaadato islamarkaana ay u noqoto dowlad gaara soddon sane oo maawela kadib xuriyadii madax banaanidii iyo dowladnimadii somalilan iyo jamhuuriyada barakeysan ee loo sheegi jiray dadka la hurdiyey ee lagu dhuftay in aysan marnimo ka fakrin madaxdoodu waay u sheegaanislamarkaana iska qaata waay hadda umuuqata in gebi ahaaba meeshaay ka baxday aysannaahayn wax socon kara oo dadka loo sheegi karo si weyn ayaana arintaasi hadda ufashilantay iyadoo meesha laga saaray wax walba oo la iriira in arintaasi ay noqoto mid meeshii loogu talagalay mari karta ama sidii loogu talagalay loo adeegsan karo لا ايانا هادا واحد سؤال ليس كوي دين دونا على الشباب وده شقين تاني احمرتا يسيدو كري ان اي بينو دي واركي اها ان اي على الشباب كده قلم يان قدها الاسحارات ومركة اللو اركو يوقو بقى على الشباب اني للي يهين إن حرير ونكسر ورقبه تي في وحيد ينسو قد بنتونا ورقبه قد دم بيه حد با اي لحرير حسد دا كده اغن مقالد الاسحارات ايه قعدوه كده تكده يغانك